qoraalka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu beeniyey warar hore ay u sheegteen Al-Shabaab, kaasi oo ku aadanaa in askar ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraana. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday geyiga iyo sidoo kale deegaanada gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraana. Al-Shabaabna ay ku sheegeen in cabsida ay ku korortay darteeda ay weerar been abuura ku faafinayaana baraha bulshada si ay uga sii cabsiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoraalkani ka soo baxay in adeegsiga wararka been abuurka ee la faafinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya siyaabo kala duwan ujeedada Al-Shabaab ay tahay maran habaabinta shacabka Soomaaliyeed ee banaystay dhiigooda iyo hantidooda, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa waxa ay shalay faafiyeen meel 20 kiiloomitir u jirta degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan inay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidaasi darteed taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu cadeynayaa inaysan waxba ka jirina sheegashada kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkani. Ugu dambeyn qoraalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii kordhin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena inta laga ciribtirayo geyiga Soomaaliya ay socon doonto howlgallada sida aadka looga soo horjeedo. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa sii kordhayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo is abaabulay kana socda qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Mareen Cali Nurmaariza, CBA TV, Muqdisho.